السلام عليكم وادين سلام دمان ولا لها يغمير والبعدون كأجوكتين سو دوادا وولاشين أدنى تنو كانك داونيسين وأدنى هنا سحبتي دان جعلهاي أدي أدو ما سنتهين سيدو وعان ووناكسن أمر والبيك سو دعيسين أمر والبق ليرقل انت يا انت بق ما شاء الله عاوة وحايدين وضا روتين نايتكا أو سمينا يو بيبي ناهيدا مركا زوجي الدين وكا مير هوري ور سيد حسنا كهور اي يقدم بيس بيبي يريس لقا خبطو وكا بير ميلا غمارو هالي لأي اي مركا عاو حاروا انا اذن لو ذاقو خابكا اني بيبي اسلام عاملينو وديارنا يو جيف كيدا محال دهاي damaan sa idane ugu sameenay calashan dharka ugu bedelay nadiirise waa kuya bandaay meshay fadhida mar walba bibinayda wax u sameenay idu xoway meshay fadhida ma lagu waayo way kuya wasab calashano markii insha Allah asxaabteed khaliga aan jeclahay horta Soomaali hadaan nahay anaga waxay dadka qaar waxay ku yaabaan routine maxaa waa routine ma taqaanin Soomaali adatihiin hadda waxa iska dhigeysiin dad oo routine ka macnihiisa waxa waa walaalay horta da idin sheego qof walba horta jadwal uu leeyahay jadwal oo habeenkii ama maalintii wax ku qabsado leeyahay markii routine ka lagu sheegay waxa waa jadwalka aad qabsatid habeenkii ama jadwalka aad qabsatid maalintii ama shay walba jadwalku uu ku leeyahay waay marka routine ka afkan kala way maahin anaga jadwalka habeenki aan qabsano ama saahabeenki waxa uu qabsano aan laga wadan baandeen marka hadaa ku wadno habeenki jadwalkeega waa kana hadaan dhana routine ka waxa way Soomaalidi qof Soomaali oo routine dhaw waxa way xasaasiyad ku kicisa I know waay xasaasiyad ku kicis eelayni routine maxaa taqaani marka jadwalka waay wanaadiin wa ujeedinada waxay sameynaysaa anaba beebinayda u tirooya iyadana beebigeed kale u tirooysaa marka meesha waxay ka sii qaadanaysaa yaa khibrada ka sii qaadanaysaa fahante iyadana waa ka wajiga u tirooya iyadana wajiga u tirooysaa meel walba aan u tiro beebidaaneeti u tirooysaa iyadana marka misbaaya u sameynayaa waa kana xarka la saxarada la tiro iyo camal la wada fahante marka aan misbaay u sameeynaa misbaay macnaheedu waxa waaye cunugta habeenkii maghrib waaye hadda waa u tirtiri biya baaqul lagu soo shubtaa kadibna kan oo ilmaha loogu tirtiro aa loogu tirtiraa ma fahanteen waa kaay webiska oo ilmaha ugu tirtiray ida dhan wax fasaliina waxa u mariyay dabada marka boorbar iyo waxyaalahaasid oo khafiif ml dheer ahaa iskaga ma mariyay kasta carafta si waxaas ciyaalka markay yaryihiin marka waa kaay hadda dharkeed jiifka u gelinooyaa sa ujeedin waa loo dhameysa macnaha misbaayada ama tirtirooga misbaaya waxaa laha bedelka u qabee laheed macnaha u tirtir hadda shal u qabeysa maanta misbaay u sameey u tirtir bii soo qaado qoorta ka tirtir meelaha oo caanaha ku dadaadanayaan kulli maxaa waaye shiirka meelaha seeti xawadka wejiga ka tirtir dhegta mafahanteen marka xafaayadda ka bedel xafaayadda meesha dabada ka tirtir misbaayasa saallaha adoo biyo oo ku tirtiraysid kadib goodkeeda nab uu sii ugu tirtir iyada dhan iyada caraf badan marka waa ka dharkeeda u gelinooyaa fasaliina u mari dharka u gelinooyaa marka insha Allah habeenkii iskaalsan qolka qabow waaye waxaan aanoo daaran mukeefkan ciyaalka waxa waa baraa naadii markay yareed basaa soo kale ciyaalka hadaa mukeefka ama qabowga aad bartid maasha Allah way la qabsanayaan hadhow maquu qunfacayaan diif iyo qunfac iyo qurruq iyo qababac iyo qajajac iyo majirtan fahantii marka waa kaa wax walba inaad bartid waa kheelada waa la baraa buuqa kheelada ya dagaalka korketa taal isku dadagaal marka waa kana lugtiya waxay igu qaadanaysaa waqti dheer shida camal ya marka waxay saliida u marinaa tinteeda
kastoo xoogaa waa laiska soo jeedjeeda, mugta waa la cashayna, waa la soo jeeda, koofiya usii gelina. Marka hadda saliida umarinoya saa ujeedin waa kaay bibnaayada waxay oo maxaa waaye igu dishabo gaas maa leey laabjeex tintaan leef leef ka soo baxday. Marka insha allah tinteeda u shaleyna kadibna waxaan ugelina koofideeda iskaga gelina xoogaa aan kuley hadda ma jiifano waxya macnaha xoogaa kadib aan jiifana koofideeda iskaga gelina. Marka caanaan sii markii koo way u ooyneysay maqribkii waxaa siiyaa ani caano. Marka caanahane maqribkii iyo subaxdii la siiyaa waxay ka saacideysaa calshaan kastoo hadaa tahay anoo dadka hooyooyinka oon mihi naaskooda oo zaa'id ilmaha oo ku koro ma ihi naaskii iyo caanahaba waa isku wadaa ilmaha saasaa u siiyaa. Hooyooyin waxaa jira maasha allah caanaha oo naaska oo ilmahooda buug ku dhahayaan oo ku cayilayaan iyo hooyooyin oo kastoo naaskii waa caano wuu ku jiraa laakiinse cayil maleh nacfi maleh. Marka sasa ajligeeda labo waqti caanaha siiyaa caana usoo gada caanaha aa siiyana waa similaag similaagaa siiyaa insha allah. Kaanta koowaad uu kaga jiraa dalka Mareykanka. Marka Malaysian waasha la aada looga isticmaalaa similaankaasaa siiyaa. Marka hadda geedkan wuxuu iga saacidaa markaad saas ugu xirtid iyaalka ma soo kackacayaa ma u ooynayaan mafahanteen nab aa loogu siiyaa gacmaha labada gacnaa saas loo yeelaa macnaha waxa waaye sida waxay dareemayaan camal adi inay calooshooda ku jiraa camal oo weli comfortable camal yaa ay dareemayaan. Maasha allah nab aa ugu siineysaa kadibna waxa waaye waa ka xoogaa waa ka neebsihi adi xoogaa ma aragtay waa ka neebsihiysaa tuutuusi saas ugu geli. Marka maasha allah gacanteeda saasaa loogu xirxirooyaa iyada dhan waa la xirxiraa nab saasaa loogu siiyaa. Geedaha seeti aad iyo aad ay kuu saacidayaan insha allah. Iyada dhan waa ka waxay xiran tahay hadda waa lasoo qabanaa caanaheeda inta ka dhimanaa siinoyaa hadda maasha allah way ku hurdaysaa. Bas marka intaas u qabatid ilmaha fresh ee dareemaya waan hurdayaan mafahanteen. Marka dhaladan aan idinkaga sheekeeyay dhaladan way idin khalday dhaladan waxa waaye saddex laba jeer aa dalbay labada jeerna waa dhala buluug la ii keenay waa bebinaydad way hurdoysaa saa ujeedin sheekada idin wadaaye waa hurday meeshaasaa u totoosihaa geedaheeda wixii alaabteeda aa soo qaaqaaday aa soo totoosano waa meeshaa soo gelinooya. Marka dhaladaaneeti laba tookaa dalba wallaahi mararka qaar dhalada idin qaldi jirtay oo ceedhe buluuga umalay jirtay cadheeze adna bebi wiilaa wadaa ani waa qosli jira marka commenting marka akhriya aar waxaa dhaha wallaahi bilaa waa isku dhunsana because dhalada dadka khalduusa dhaladaa i khaldi jirtay. Marka waa dalbay markaa dalbay buluuga ii keenay buluugiyaa dhigay haddana koo kalaa dalbay onlineka waaya haddan buluugan ii keenay waxaan dhahay naftirkee shaki ay galo waxaan dhahay maxaa see camal wiil ma dhal rabtaa. Marka maasha allah alaabteed iyo waxeed aan hadda kasoo bibixiya tootoosinooya saa ujeedin meesheeda ku tootoosinooya. Marka jadwalka aa ujeedin waa kaay habeenkii inta marka waxa aan u qabto maqribkii waaye ka bilaab ilaa iyo habeenkii intaa ka jiifanaayo saana mururuq ugu jiraa waxaa kasiisii waa dharkeed wasaq meesaasha iskaga shubtaa. Marka sariirtii maantana aan ku galaangalaheene aan sameynoyaa hadda sariirtaana iska firaasha waa hargufa waa qabeysanaa cashaasoo diyaarsanaa. Marka waa kana hadda waa soo qabeystay fresha dareem weyaa maasha allah waa casheyno naa saxaafi ani iyo waxawaaye i naadiya waxawaaye ciyaalka kale mar hore jiifteenbo maqribkii waxawaaye iyaga maxaa iskuule leeyihiin big. Marka hadda cashadeen anaka ma cashadeema badna waa kaay suqaarkaas yar iyo shaahigaas iyo rootigaasaa cunaa casho badan ma cuni bilaash oo feeraha iska weynya maahina intaan bis wax kale marawe casalaad marawe jinjii karaadhow kadiidhu kadhadhu kolle alaheeka allah tabartee ma ah wixii maalintii lacunooyaa ka badan. Marka saan simbalkaaneeta iskaga cashiyona sheekaa la haystaa hadda cunugta way jiiftaa beebida meeshaana sheek iskaga haynaa saxaaf war ma ka dhammaanayo war ii haayaa saa ujeediin.
waa la jiifar waa ad xoogaa inta lagu baabashaalaa war iyo sheeki iyo wax loo joogina lahaayaa. Marka maasha allah ya marka waa kaay adaa markaas soo qabaysatid waxaad dareemaysaa walaahi kasto oo cunugtan iska soo jeexisid kasto maasha allah waxaad dareemaysaa achacha hooloo haaya. Marka waxaad dareemaysaa xoogaa waxaad dareemaysaa calshaan macnaha waa furfurmaysaa warkii ayuu naqday laadiin hoola inta ka haysaa tigtaaga duugoosaa dabe de hoola haysaa arag tigtaaga duugoosaa waa qosol weyaan sacaaf oo kala jeeda ay duubtay oo ku jiraan oo kala jeeda ay duubtay gubirta ayaa meel loo dhigi. Marka cashada markaa dhammeen oo kale waa kaa inadii waa soo qabeeyey haddaa ani idaab qabeysanaybo maadii waxaa waaye dhexdii inama ka baxdaba sariirteeda iyada umul ahayd diida ilaa hadda saas waynaadiye hoosta ina ii gashay ku hurda. Marka hadda kaniiniyaalkayga iska cabaa waa soo casheeyey nalkaanaa damina nalka oo cadka iska damina nalkaas gaduudka cunugta marka nalka gaduudka saas aa yeelo waxaa waaye mara u saaraa maraa shabaqaasiitiya mara ka saaraa nalka gaduud kasta oo iftiin badan malaha kulidhan gaduud gaduud oo ka dhigaa calshan jabi degan markii oo annaga aa hurudnana ugu dambeyntiina waxaa hadda mukeefka iska daar weeyaa bikaas mukeefka lagama maarmaan waaye lama huraan waaye waa baraaba saa idiin sheegay hurdaa dareemaya fahantay kastoo naxuusaa ka dhigay naxuusaa ka dhigay maasha allah naadii waa kaay mobeelkii waxay kasuruusa dhagta kasuruusa jagdamaadlahay kasuruusa daawadeeda cabay aniga biyaheega motarkeega saasoo ii agyaala 24 saac. Marka bis waaye hadda wax dhiman male waa lasoo baashaal waa lasoo qoqosli waa lasoo qabeysti waa lasoo cashe waxa waaye marka waxnoo dhiman male insha allah saa ujeedin hadda naadii mobeelkana ka qaadaa mobeelka marka qaada igan fuurkeed meel isdanya iday ya good night adina daawadii dan texto hadda gadaale ulso xumeysa hurda ma jecla naagtaaniiti jiifa. Marka insha allah waa kaa saa ujeedin anikole hadda waa kasii dhacaa inta ii hurduusa iska hurdaa bikaos hadhoweysa u kiciisaa 200 anaa og maanta dhanya inyu maka dhamaayeys ilma yariis naadiina waa tahay hoosteeda saas ma aragta iimaan qabtaa meeshaas inay ku hurda jeceshay. Marka insha allah dhammaantiina aad u maasantihiin sida wanaagsan ayuu la socotay insha allah iso sheega waxyaalahan oo kale haddaa xiiseynaysid aa rabtid inaa oo aa soo badiyo kumanti igu soo qora saa jadwalka maalinlaha jadwalka ciyaalka ridwaani ilyaas jadwal walbo aa idinla soo wadaaga haddii ilaah yiraahdo insha allah dhammaantiin aad iyo aad u maasantihiin sariirta geeskaana ka furanaa waayo wax walbaa dhici karo macnaha wuu kusoo dhawaanaa intuu kuusoo galaa kadib maasha allah agtaada waxay jiifta camal good night.